munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay dhismaha cusub ee xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo isbitaalka darajada labaad ee ciidanka xuquuq gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsomay duuleedka magaalada Jigjiga, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweyne ku xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax, hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim, madax xarunta dhexe ee xisbiga injineer Maxamed Shaale Isaaq, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim oo ka hadlay goobta dhagax dhiga ayaa yiri xafladan lagu dhagax dhigayo hospital guud ama general hospital oo ah isbitaal darajada labaad oo dhabahaana lagu talagalay ciidamada deegaanka oo dhan. Ciidamada deegaanka kaliya ma aha, hadda waxaan ka fikirayna in bulshada dagaarka ku dhaqan uu wax u qaban doono. Waxaan rabnaa in ay dadku ogaadaan in barnaamijkan dhagax dhigu maanta uu yahay uun qorshe ka mid ah qorshayaashii la waday ee xukuumadda ay waday lagu tayeynayay, waxna lagu qabanayay ciidamada xoog gaarka iyo ciidamada kale ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ah lafdhabartii nabadda. ugu dambeynna Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo goobtaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo ay ku xoojinayaan ciidanka xuquuq gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. waxaan aaminsanahay in waxaan ku soo kordhin doono tayeynta hay-adaha nabadgelyada si aad u socotaan nabadgelyo la'aan wax horumara iyo wax nolol lagu jiri kartaa ma jirto. marka in dhaqaale ku filan la geliyo hay-adaha nabadgelyada waa qayb ka mid ah siyaasadda xukuumadda. sida hadda aan hal saac ka hor aan aad arkaysiin, waxaa kaloo maanta la dhagax dhigay isbitaalka guud oo ah mid khaas u ah ciidamada. waxaa kale oo sanadkan la soo iibiyey gawaadhi ka badan 100 oo lagu talagalay in ciidamada ay isticmaalaan oo hadaba ay isticmaalaan ilaa beri laga bilaabo waxaa inoo iman doona in ka badan 150 in gaaraysa 150 gaari oo iyaguna ugu yaraan 100 iyo wax ka badan bilayska iyo hay-adaha nabadgelyada lagu xoojinay. marka runtii dhankii gaadiidka, dhankii isgaarsiinta, dhankii guryeynta, dhankii xafiisyada, dhankii caafimaadka, haddii laga dhiso ciidanka iyo hay-adaha nabadgelyada, waxaan aaminsanahay in amniga deegaanku sida hadda iyo ka sii fiicnaan doono. aad iyo aad markaa sharaf ii tahay inaan ka soo qayb galo dhagax dhigan oo shaqadiisi dhaqsaa ay u bilaabmayso. marka u dhammaadana aan aaminsanahay in xafiiskii hadda ku horbay ahayd inuu iskii u yeesho meel u gaara, maadaama nabadgelyada ay ka duwan tahay xafiisyada caadiga oo hadda ku hor aan la samayn, inay nagu soo kordhi doono. marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka soo shaqeysay. Sidaam Cabdixarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.